ugu horeyn waxaanu eegaynaa bal horta bal awoodda userkani haysto show bal leenahay grants tusi awoodaha uu haysto user kala dhaho for user kala dhaho abd you can create more than one user user badan waa ku tijaabin kartaa mid walba adoo awood gaara siinaya okay localhost awoodda userkaasi haysta marka userkani wuxuu haystaa select wuu haystaa iyo show database labadii awood aynu siinay weeye okay okay bal aynu awoodaha ka tuurno si awooda ugu tuuranka sida aynu u isticmaali karno grants waxaanu isticmaali karnaa mararka qaar all baynu isticmaali karnaa meesha aynu privileges kaa taxaynay all wax weeye waa all privileges sidoo kale waxaanu isticmaali doonaa grant u ogolow revoke ayaanu isticmaali doonaa oo ah ka qaad awooda marka all haddaynu dhahno waa all privileges haddaynu cayinana waa specific waxaa leedahay drop ka tuur create usan samayn saasoo kale ayaad awoodaha uga tuuri kartaa soo aynu isticmaalna markaan waxaan leenahay waxaanu ka tuuraynaa tusaale ahaan hal privilege oo kale ayaanu ka tuuraynaa marka waxaan leenahay revoke waxaanu ka tuuraynaa inuu wax select gareeyaba waxaan leenahay select usan samaynba qofkan selectiga aynu ka tuuraynaa maadaama userka aynu bedelnay selectiga markaynu awoodu qorno waxaanu qoraynaa sidii si lamid ayaanu raacaynaa waxaan leenahay on tusaale ahaan databaseska all databases to all tables dalanka waxaan dhigi karnaa databasekaaga gaarkaa yuusan select garayn from userka la dhaho iyo hosting namekiisii oo ahaa local host okay hadda keliya waxaanu sameynay maadaama laba awood haystay waxaanu ka tuunay select query okay ayuu yiri kabacdina flash privileges ayaan isticmaalaynaa xaggan ayaanu soo gelaynaa userkan isaga flash awoodu ma laha inuu sameeyo mar walba weli flash awoodu ma laha waa inuu control c dhahnaa cls dib usoo galnaa userkii soo haddaynu passwordki gelino oo aynu dhahno show databases show databases wuu arki karaa haddaynu dhahno use waxaa isticmaashaa scol tusaale ahaan databaseka scol la dhaho access denied sababtoo ah selectigii waynu ka tuurnaa okay selectiga iyo use isla socdaan okay aynu hal awood oo kale siinaba okay databasyado dhanna waa sidaas oo kale okay halkan aynu laba privilege maanta siino granti ayaan leenahay okay halkan waxaan leenahay waxaa insert select iyo delete ayaanu siinaynaa maanta markaa ayaanu dib usoo siinaynaa sidoo kale waxaanu ku daraynaa waxaa la dhaho inuu qofkani wax drop garayn karo database ama table sidoo kale delete inuu samayn karo okay query okay flash or privileges ayaanu nihi dib baynu usoo reload garaynay control c ayaanu leenahay dib baynu usoo gelinaa userkani passwordka ayaanu gelinaynaa soo waxaan dhihi karnaa show databases ama show databases kabaad use ayaanu leenahay scol kabacdina waxaan leenahay select all from ayaan isticmaali doonaa all from class marka waxaan tijaabinna marka delete waxaan tijaabinna delete anaga delete awooda lahaa siinay delete from classes where id equal 4 so wuu delete gareeyey haddaan refresh karayno tablekeena dhahno select all from classes waxaa u jeedaa inuu midelet gare waa kuwan user accountski soo hadda userdan iyo mid walba privilege kuhaysta hadda cabdi aynu samaynay wuxuu haystaa select delete drop show databases waxaasoo dhan buu haystaa password wuu leeyahay yes halkan waxa weeye graphical user interface-ka soo intaas ayay nagu joogaysaa insha allahu billaahi towfiiq idinka idiin daynayna tijaabisaan awoodaha useriska oo aada ugu muhiima dhanka databaseska.